الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين marka koowaad ilaahay baa mahad leh marka labaadna waxaan mahad celinayaa bahda Ardaa TV dhamaantood su'aasha haddaan ka jawaabo magacayga waa Bukar Maxamed Cali oo loo garan og yahay Bukar Cali Kalaay runtii hadii faahfaahin yar oo kooban aan ka bixiyo anigu waxaan ku dhashay gobolka Togdheer gaar ahaan degmada Burco halkaas aan ka bilaabay waxbarashadeedii asaasiga ahayd dugsigeygii hoose dhexe waxaan ka baxay dugsiga hoose dhexe Sheekh Yuusuf Alkawnayn dugsigeygii sarena waxaan ka baxay dugsiga Sheekh Bashiir Secondary School Burco heerkaygii jaamacadeedna waxaan ku soo qaatay Hargeysa marka intaas aan ku soo koobi karaa heerkaygii waxbarasho waa su'aal aad u fiican waxaan halkan horta koox badan baan u soo ciyaaray laakiin haddaan mid iyo laba iyo saddex aan ka xuso heerkaygii saddexaad waxaan u soo ciyaaray koox la yiraahdo Iftiin oo ah koox magac weyn ku leh gobolka Togdheer oo koox daaweyn ah heerkaygii labaadna laba kooxood baan u badnaa koox Somtel la yiraahdo oo shirkadda Somtel isgaarsiinta u ciyaari jirtay iyo isla Iftiin oo markii dambe heerka labaad u soo gudubtay heerkaygii koowaadna kooxda ugu badan aan u ciyaaray gobolka Togdheer waa kooxda ciidanka booliska ee Goodir oo aan ka tirsanaa muddo aad u dheer way jireen kooxo kale oo aan u soo ciyaaray oo gobolka ka baxsan marka laakiin saddexda kooxood baan aad u xusi karaa waa kooxda Iftiin Somtel iyo kooxda waxa weeyaan ciidanka booliska oo muddo dheer aan ka tirsanaa imika waxaan ka tirsanahay kooxda wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer su'aal aad u adag waan xusi karaa horta garoonka xamaasad badan ma jiro oo ka adag Alamsi Stadium laakiin waxa jiray waqtiyada kamida oo aan ka ciyaari jiray Hargeysa wuxuu noqonayaa Hargeysa Stadium koox Duufaan la oran jiray oo waqtiga ahayd koox aad waxa weeyaan markaa kooxaha ku soo biirtay heerka koowaad 2013 marka waxaan oran karaa waqtiga kooxda Duufaan jirtay aniguna aan matalayay kooxda xidigaha cirka ee Hargeysa garoonkaas waqtigaas ugu xamaasad badnaa laakiin ma jiro garoonka xamaasad badan Alamsi Stadium waa su'aal aad u adag dhowr jeer horena waan ka jawaabay weeraryahanno badan baan la soo ciyaaray waxaan kale waliba caawa rabaa adigoo maasnaalka inaan ka xuso difaaco kaliya ma ahe bal inaan xitaa yara xuso booskii aan ka soo bilaabay kubadda laakiin weeraryahankaas wuxuu ahaa Maxamed Shiine oo ahaa weeraryahankii waxa weeyaan caafi laakiin weeraryahanno badan oo ah kuwii hore kuwii dhexe kuwii dambe ayaan la ciyaaray oo halkan aan ka xusi karo marka ninkii ugu khatarta badnaa wuxuu ahaa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed oo loo yaqaan Maxamed Shiine wallahi waa su'aal adag haddii aan isku dayo laakiin ciyaartooygan markasta isku dhaweyn wuxuu ahaa Cabdikariin Xaashi Axmed ama Cabdikariin Xaashi Karinle oo loo yaqaan Ilkaase marka ninkaasaan isku dhaweyn oo aan aad isku dhawnahay haddii aan soo labeeyana Farxaan Booq baan oran karayaa waan ka xusi karaa macallimiin badan bay soo martay macallinka koowaad waa Maxamed Yuusuf Kaahiye oo loo yaqaan Doombir macallinka halkan waan ka salaamayaa bacda subxaanahu wa ta'ala waan u mahad celinayaa kubadda lacagta isaga lahaa door weyn ka soo qaatay laakiin macallimiin badan baan ka soo waxa weeyaan hoos ciyaaray oo halkan ka xusi karaa waxa kamid ah Faysal Dheere Axmed Cali Dhego oo imikana waxaan wada joognaa Wacaatay ayaa macallin marka laakiin number 1 waxa ay macallinkaygii Maxamed Yuusuf Kaahiye oo loo yaqaan Doombir waxay ahayd 2011 waa markii ugu horeysay ee la bilaabay baahinta waxa weeyaan ciyaaraheena si toos ah in loo baahiyo waxaan u ciyaarayo u safnaa xulka gobolka Togdheer anagoo labadii ciyaarood ee hore natiijo fiican keenay oo ciyaartii bilowga la ciyaarnay Maroodi Jeex hal iyo hal bay ku dhamaatay ciyaartii labaadna gobolka waxaan la ciyaarnay Sanaag Cerigaabo Eber bay ku dhamaatay iyadoo wax badan naga filayay guul daradii ugu xumayd ee wali aan maskaxdayda ka bixin waa taa waxaan la ciyaarnay gobolka Hawd oo markaa ciyaaraha ku cusbaa oo dardar qabay 4 gool ayay nagaga badiyeen kulankiisaasaan kaga hadhnay ciyaartaas aan wali ilaawin wali maskaxdaydana ka bixin taageerayaashana iyo waxa weeyaan dadka reer gobolka Togdheerna aad baan uga raali gelinaynaa wali ciyaartaas maskaxdayda kama bixin guushii ugu farxadda badnayd kulli gobolka Togdheer ma ahayn waxa ahayd gobolka Maroodi Jeex Hargeysa waa 2013 markii aan ku guuleysanay horyaalka gobolka Maroodi Jeex ama caasimadda waqtigaas oo waxa weeyaan aan u safnaa ama u ciyaarayay kooxda xidigaha cirka oo koobkii aan iskugu nimi kooxan isku group ahayn ciyaartii koowaad naga badisay oo 2 gool naga badisay ciyaartii ugu dambeysay iyadoo aan iskugu nimi marka horyaalka aan ku guuleystay ciyaartaas aan ugu farxad badnayd waa su'aasha ugu muhiimsan weeyaan farqi aad u weyn baa u dhaxeeya
ciyaaryahanadii hore kubadda ayay hayeen hase ahaatee may helin jaanisyo badan oo sida imika inamadu dhiirigelin bay helaan intay doontaa ha leekaatee waxay helaan baahin TV live oo meel kasta laga daawanayo waxay helaan dhaqaale kuwii hore may haysan anigu lafteedu aan soo gaaray marka farqiga u dhaxeeya waxa weeyaan qolada hore kubadda xarigadeedii bay haysay qoladana waxa weeyaan janiski bay haystaan oo kamay faa'iideysan marka waxaan dareemi karayaa marka qoladan inay u baahan yihiin macallimiin gaar ahaan gobolkeena Togdheer markaan ka hadalno waxa aad hoos ugu dhigay inankii ma haysto macallin wax badan ku dhaama inan iyagii kooxdii kamid ah u baahdo macallin u noqonaya ama aan waxba dhaamin marka qoladan janis bay haystaa waxaan kula talinayaa janiskan inay ka faa'iideystaan waxa weeyaan aan ka baxno ciyaartooygeena fiican imka waa la qaataa Maroodi Jeex baa la geeyaa oo aniga lafteedaba 2011 aniga Burco safan aniga in laada Cabdirasaaq Xasan Jaamac gadle labadeedna difaac wahay Burco waa Hargeysa qaadatay iminkana weyn ognahay ciyaartooyada Hargeysa inaga jooga marka in iyagu ka faa'iideystaan waxa weeyaan fursadda ay aad uga faa'iideeyaan baan jecelahay wallahi horta way badan yihiin waxaan halkan intii anigu aan kubadda ciyaarayay aan aad ugu dayin jiray inkastoo aan isku position ahayn nin la yiraahdo Xuseen Wacaf lambar 10kii gobolka waxa weeyaan ninkaas kubadiisa aad u jeclaa anigoo yarna aan daawan jiray hadii aan soo labeeyo waxa soo raaca xina good ayaa soo raacay isaguna marka ninkaas lambar 1 ahaa Xuseen Wacaf markii ugu horeysay aan xulka gobolka Togdheer u ciyaaro waxay ahayd 2011 oo waayo muddo dheer baan la qaban koobka gobolada wixii ka dambeysayna waxaan u safnaa oo 3 gobol aan u saftay oo waxa xulka gobolka Saraar laakiin waxaan ka qayb galay 2011 2013 iyo 2015 ayaan ka qayb galay laakiin ilaa iyo imika waxa weeyaan ciyaarihii waan ku sii dhex jiraayo deewaan ciyaaraa waxaan u maleynayaa hal nin haddaan halkan ka xuso lahaado Barra Cabdi Cali ayuun baa iga soo horeeyay wax imika garoonka soo galo wali ka ciyaara marka sidii aan u soo galay 2005 ayaan wali ugu jiraa Alamsi Stadium aad baan diyaar u ahay waxaan doonayaa halkan inaan ka xuso uga mahad celiyo waxa weeyaan mudooyinkii guddiimka horyaalkii ugu dambeysay gobolka Togdheer laga qabtay waan safnaa waan ciyaariyay kooxda horumarinta beeraha aan u ciyaariyay wasaaradda horumarinta beeraha laakiin anigu booska horeba u baneeyay ayaa halkan waxaan aad uga mahad celinayaa ka xusaya Iid Maxamed Cabdi macalinkaas oo haystay kooxda wasaaradda maaliyadda iyo Mukhtaar Salebaan Xaaji Yuusuf oo ah buudi labada nin bay igu dhiirigeliyay imika kubadda dib igu soo celiyay oo igu dhinayo dhalinyaradu waxa ka faa'iido xoogaa waa aragnimada u taraysaa marka diyaar baan u ahay arinta aad iyo aad waan soo dhaweynaya inaan booska baneeyo wallahi arrinka ugu muhiimsan waxa weeyaan dhiirigelinta markaan leeyahay waxa weeyaan imika hadaan isbarbar dhigo Hargeysa iyo Burco Hargeysa ganacsatadeeda shirkadaha cid waliba sportska way qiimeysaa way dhiirigelisaa dhaqaale ku bixisaa Burco waxa halka dhigay waxa weeyaan waa dhiirigelin la'aan dhalinyaradu inta ugu badan ay kubadda niyadda u hayaan iyaga is fangareey yacni iyaga lacag iska bixiya iyaga lacag ay laga qaadaa dhiirigelin ma helaan hadii la doonayo gobolkeena waxa weeyaan horumaro waa in aad loo fahansiiyaa wacyigelin badan la siiyaa ganacsatada oo dabadeedna la dhiirigeliyaa marka midka kaliya meelaha kale naga reebay waxa weeyaan ciyaartooygeenu ma helo dhiirigelin iyo dhaqaale taasana ay naga reebtay kubadduna dhaqaale noqotay imika waa su'aasha ugu muhiimsan hal mid baan doonayaa halka inaan wariba wax weeyaan saxo gobolkeenu ciyaaraha uu ku fiicnaa ilaa waqtigii hore Jamhuuriyaddu isku jireen halkana waxa uu ahaa wadii Brazil Somaliland laakiin hal sabab baan doonayaa halkan inaan uga diro mas'uuliyiinta ciyaaraha iyo ciyaartooyga halka khalad dhowr jeer waan ka hadlay imikana waan ka hadlayaa mushkiladda kaliya gobolkeena haysata waxa weeyaan gobolkeena ciyaartooyga iyo macalinka wasaaradda soo xusha halkay wax ka khaldan yihiin waa halka kubadda cagta waxay sax ku tahay xiriirka ama mas'uuliyiinta ciyaaruhu waxay magacaabaan macalinka isaga xitaa soo doorto macalinka xigeenka inagu waxaan magacaabaynaa macallin iyo macallinka xigeen waa laba awoodood markaaseen hadana wasaaradda ay soo xuraysaa ciyaartooyga meel ma gaarayaan markaa inta arintaas ina haysato waxa la doonayaa macallinka in la magacaabo inuu ku xigeenkiisa iyo dadka la shaqeyn karaya uu soo magacaabo xul kale inuu isagu qorto oo waxa weeyaan isagu uu soo doorto ciyaartooyda ugu fiican baan imika Somaliland haysana waad ogtahay maanta Cabdiwaduud Fuaad Cinjir Cuddo waa laga faa'iideystay waa rag horyaalada imika Hargeysa championka markasta uu qaadaya Hargeysa marka waxaan u baahanahay horta inaan khaladka saxno khaladka hadaynu saxno way ku soo noqonaysaa oo anigu waan daawan jiray anigoo aad u yar ciyaartooydeennii soo qaaday xulka waxa weeyaan gobolka koobka soo qaadi jiray waxa weeyaan macallin baa la magacaabi jiray isaga soo xulan jiray inta uu ku qaraxsan yahay marmarba waxa dhici jirtay ciyaartooy la isku haleynayay inuu xulka diido
dee mid kale baa la soo qaadi jiro kubadda waa la buuxiyaa waa dhibaatada aad iyo aad baad mahadsantay haddaynu intaas saxno intaan macallin dooranno isagoo dadka la shaqeynaya uu soo doorto ciyaartooygiisa soo doorto meel bay saaraynaa gobolada waan qaadaynaa waxaan ka taageeraa kooxda Ingiriiska ee Arsenal iyo sidoo kale kooxda Barcelona ee reer Spain labada kooxood baan yar ka taageeraa Arsenal horta imika sidii hore waqtiyadii ugu dambeysay hoos u dhac badan baa ku jiray intii uu ka tagay macallinkii weynaa inta badan soo leelinayay laakiin sanadkan iyo sanadkii horeba way dadaashay sanadkan waxa dhici jirtay Arsenal ay caado u lahayd hadii bisha January la gaaro inay dhaawacyada iyo ay ku badan jireen kadibna ay horyaalka laga wareegi jiray oo laga qaadi jiray sanadkan waan soo dhaafnaybo waxa weeyaan April baa noo bedeshay malaha January marka horyaalkan inta badan soo haynay afartii ciyaarood ee ugu dambeeyay la naga wareegay kooxdu iminka niyad badan bay haysaa waa dhalinyaro macallin dhalinyaro baa la ilinaya marka horyaalka horta City waan u hambalyeynaa laakiin guusha ugu weyn aan gaarnay waxa weeyaan champion-kii mar haddaan ku soo noqonnay taasaa guulaba